dadkan deegaanka ay ahaayeen oo shacaba labadana maqaayad isla jiro maqaayad leeyahay ahaayeen oo dadka deegaanka maqaayad leeyahay waa taqaana labadana maqaayad leeyahay waxa ay leeyahay maqaayad iska wadaad oo labada kamida marka mid ka wax dad deegaanka ay ahaayeen oo ka shacaba ahaay waa lagu ciidamadani dhinaceen kaga yimaadeen adiga miyaas ogtihiin cid ay ka amar qaataan kala anagu meesha ka yimaadeen si rasmi ah ma ogin laakiin sida tuumada anagu aan u haysanayn gadaanka ay ka yimaadeen been kama sheegi karo qol ay ahaan garan maayaan nimankaas maxaa ka jira ragal afduubtay inay ka tirsanaayeen ama garab siinayeen xoogala shabaab annagu deegaankan joognaa iyaguna deegaankan kamid ahaayeen wax inooga bedelayeen anagu ma garanayno wax gaar ah oo iyagu hadda ay wadeen oo cadayna oo yiraahdeen nimanka cadaynta ku dhana ma jirto marka waa dad waxnaha waxay iska waa laba seefo oo Soomaali u dhaxaysay ay ugu wateen ma yaan wax kala qiimaama lahayn macnaheedu waa dood ciidamadu markay magaalada soo gareen maydan ku wargeliyay inay howlgalo sameynayaan mise howlgalka ay hore ka bilaabeen waxay bilaabeen dadkii ay xirxiraan oo nimankaasi wataan ka bilaabeen kadibna waa la hadalnay marka la hadalnay wixii ay qofayna nasuud ku soo warcineen nasuud ay yiraahdeen waa gartay waxa la leeyahay kale waxa jira dad kale oo magacaabeen oo ay deegaanka wada rimeeyeen taa maxaa kala socotaa maya wax kale oo inoo sheegay ma jirto nimankaasi wateen wax aan ahayn ma jirto waxba oo inoo sheegay lama arko waa la hadalnay waxaan idhi waxaad wadiin joojiya nimankaana shacabka iyo deegaanka ka mid yihiin waa dad deegaanka joojiya arrintan nimankaan soo dafii daaya waxayna yidhaahdeen wax irnasuga waa tashanaynaa natashigeedan wax ku soo baxayna la cararaan ilaa iyo hadda marka ma ogeydiin cidda ay sida rasmiga ciidamada hoos tagaan maya wax cid aan ka naqaanima ma jirtoba aqoona uma lahayn hadda marka waa nasuga kaa sheegin dadkaas aan lahayn ma dhihin halka ay la soo xiriirna ma dhihin waa nunku niman waxay ahaayeen dadka yaqaan oo kolla iyaga rimuxuulo waxay wateen dadka yaqaanay dad wataa dadkaasi reerfarayeen waana horena la ordeen raggana cumar oo intaa ka taqaano maxay ka howlanayn maxay isqaba jireen maya nunka deegaanka ku dhashay ahaayeen oo deegaanka ku soo koray oo ka mid a maqaayadley dadka ganacsatada ay ahaayeen laba nin inna wuxuu iska ahaa nin isla magaalada degan oo iska culumada ka mid a marka wax gaar oo inaga bedelay ma jirtaba sidee marka ninka idiin saameeyey howlgalkan saakay ee laga sameeyey magaalada camaara aad iyo aad baan uga xunnahay in lagu khaldamo in dadka la weeraro in la hujuumo dad weliba sheeganaya dowladda inay dadka ku dunabsadaan oo dadka qabtaan oo dadka usoo dhacaan aad iyo aad baan uga xunnahay waa gartay xiisadda xilligan ka taagan camaaro waa mid caynkeed dadku maxay dareemayaan dadku dhib badan bay dareemayaan waa ay ka xun yihiin culummada iyo ganacsatada iyo sa kulli waa ka xun yihiin aad iyo aad baan uga xunnahay howlgalka kadib cidaa la xiriirtay miyaa jirta marka oo ku saabsan sidii loo soo dayi lahaa raggaas laydinka watay waa jiraan waa jiraan rag nabadoonaa ayaa la hadlayay rag kaloo mataqaanaa kolla iyaga ay isyaqaaniin anugu hadda ma aqaan laakiin rag badan la hadlaya waa jiraan laakiin hadda dadkaani dad haddii ay yihiin ama akhayar ama macquula dadkan dembiyadooda soo doona hor dhigi lahaayeen dembigaanaan ku haysanaa dembigaan kuwa saasan dhihi lahaayeen mar haddii saas odhan oo aysan dadkii wax dembiya ku soo ogan iska wateen waa iska cadday dadka inay hujuun iska yihiin wuxuu waa iska hujuuma weyn waxaad noo sheegtay mid ka mid ah raggii laab duubtay in aad ahaydee in maadeer miyuu ku lug lahaa wax urdimid ah maadeer baana daahir axmed daahir xasan yuusuf baa la yidhaha wax aan ka ogahay ma jirto ninkaani deegaan ku dhashuu ahaa deegaanka degan uu ahaa xaasla uu ahaa maqaayad buu ahaa cid uu la taagay cid uu mahay waa nin iska ma nin dantiisa maqaayadda gaarsiisana hadda waa siyaasada ku lug leeyahay ninkan waa wax dhehi kara maaba ahaba waa qalad nimanku waxay noo sheegeen inay la dirirsan yihiin niman la yidhaha al-shabaab ma garad waan gartay annaguna waxaan u sheegnay al-shabaab hadday la dirirsan yihiin meesha al-shabaabkani ay yaqaaniin ma garad haddaldantooduna al-shabaab ay la diraan haddii ay tahay waa yaqaani meesha al-shabaab jiro al-shabaab marka lama aysa dirirsanayne dadka shacabka nimanka itibaarkiciya ahaayee nimankaasi saaka